بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسنا خيارتنا ملك استوى شوكتان كوسو دواد برامج كما عصب ودان وكلا دوغا براتين برتين برامج كو حكوبي دونا كل مدى حالي تولر الخميس عيارنا يروبليغا يوليبا كل مدى سيوحيديغا برونو وبنيغا عجيبا يساقو مركا كسمي يكو حديسا كلن كيسو سيداد ديادو إلا عيارتي وليبا أرسنال oo kooftay wararkii ugu dambeeyay suuqa ayaan soo mari doonaa kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka maxaa cusubiyad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusubtahay daawada fadlan subscribe moosaa si share gare saaxiibadina la wadaaga ku soo dhawaada markale barnaamijka maxaa cusub daawadayaal habeenkii xalay tolay koobka Europ League ayaa la ciyaaray isla markaana naadiga kubada cagta Benfica iyo waliba kooxda Gunners Arsenal ayaa ciyaaray isla markaana Arsenal barbaraba lagu celiyo gool iyo gool ayaa lagu celiyo gool laga hormaray waliba Benzema ayaa ka dhaliyo rigoore gool kulaad bay ahayd waliba xidiga Bukayo Saka ayaa furtay Arteta wuxuu lahaa war soo gaar cunugyo waa aakhirkiina waa ka fujiyay kooxda kubada cagta Gunners Arsenal waa kaayo barbarayadu gashay Lille waa la tumayo Ajax ayaa ka habarsatay marka Villarrealna waxay garaacday Salzburg nadiga marka Rangers iyagoo marka laga horeeyo ayay kala hoos yiraahdeen ninka Steven Gerrard waa kacsan yahay markana marka kooxiska horeeyo la yiraahdo bay dhagaha ku dhufteen 4-3 iyaguna marka kaga gudbeen waliba xitaa Hoffenheim barbaray gashay Shakhtar way adkaatay Tel Aviv iyagu marka garaaceen United iyo waliba kuwi kalena waqti hore bay ciyaareen isla markaana waan dul istaagnay barnaamijkan ayaan kaga hadalnayba nadiyo kubada cagta Manchester United iyadoo habeenkii xalay tolo Europe League bay ciyaartay laakiin kulamadii lugta hore xalay la ciyaaray konton iyo sagaal gol baa la iska dhaliyay 16kii kulan ee la ciyaaray marka la eego Europe League waliba xitaa sidii hore si ka daran buu isagu ku soo muuqanaya marka la eego koobkan Bruno Fernandes 8 gol baa laga hadlayaa Inter tamad Europe uga dhaliyo Manchester United tan iyo markaasii nadiga uu markii uu la bilaabay February 2020 Romelu Lukaku Inter Milan ayaa ka badan kaliya 12 isagu haysta waliba ninka Bruno wallahi baa jiiba shaqaystay fantastiga 20 gol baa markaas isagu uu ku lug leeyahay 18 kulan oo la ciyaaray waa ka nin shaqaysanaya waayo nin ajiiba nadii kubada cagta Manchester United 33 gol uu dhaliyay 19 waa caawiyay waliba xitaa waa dhalinaya kulan kasta unbelievable baa la dhigi karaa wiilkan 10 gol ayaa la tilmaamaya laacibkan isagu inuu yahay mid ka sarreeya laacib kasta oo Premier League ka ciyaara marka la eego laga soo bilaabo 2022 bishii February waliba wiilka Rashford 7 gol buu sii maraya marka la eego xilliyareedkan u tartamada Europe isagu uga sameynaya Champions League waliba koobkan kale marka la isku daro Interton Europe United sida ay ka sameysay waxa ugu dambeeyay xidiga Bobby Charlton oo 8 gol isagu sameeyay 64 iyo waliba 65 waliba wiilka Diallo kulankii ugu horeeyay boo Manchester United isagu soo muuqday waliba xitaa 7 gol baa la tilmaamaya 7 kulan in Rashford isagu ku soo muuqanayo xilliyareedkan waa ajeeb sidoo kale Bruno Fernandes oo 10 gol ayaa ka badan baa leeyahay tartanka Europe League marka la eego tan iyo bilowga xilliyareedkii hore wiilka Bizzi oo kooxda Benfica ka tirsan 9 buu isagu sii maraya wiilkan waa fantastic baa lagu leeyahay Bukayo Saka nadiga kubada cagta Gunners Arsenal wiilka 19 sano iyo 66 ciisho laacibka ugu yar ee Europe League ee markaas isagu ka gaaraya 10 gol iyo ka badan ayuu isagu markaa ku lug leeyahay marka la fiiriyo xidigan ajeebka dhamaan tartamadooda 10 waa dhaliyay 16 waa caawiyay baa lagu leeyahay fantastic baan dhigi karnaa waliba xitaa nadii kubada cagta Gunners Arsenal 13 kulan oo kamid asalka 16 kulan oo marxaladaha bugbaxa tartanka waaweyn ee Europe League iyagu ay ciyaareen xitaa markii la dhigi jiray UEFA Cup-ka waxay ahaayeen kuwa guuleysan jiray marka la eego marka lugta koowaad iyagu away ah barbaray soo galaan ha inta badan way guuleystaan baa la leeyahay 13 kamid ah asalka 16 ba way gudbeen baa la leeyahay jirisa markana ha walwal maba qabayaan ba inkastoo Benfica aysan saarnayn lugta labaad garoonkooda ay ku go'aamin doonaan nadiga kubada cagta ee markaasi Gunners Arsenal marka waa ka gulmiyo habeenkii xalay tolay gaartay waliba Rangers xalay tolay wacdarabay sameeyaan iyagu marka la eego waxa ay sameeyaan waa ajeeb 4 gol iyo 3 ay ku adkaadeen remontada waqti dambe iyagu ay sameeyeen markana xilareedkan kulan kaliya ayaa la garaacay dhamaan tartamadooda waana ajeeb lagu leeyahay xitaa Son isagu 7 gol buu ku lug leeyahay 18 waa dhaliyay xilareedka 12 waa caawiyay wiilka 7 gol ka war xilareedka wiil xilareedkana ma dhamaanin ba bilihiisa go'aaminta baa lagu guda jiraa marka wiilka waa ajeeb baan dhigi karnaa Bruno Fernandes tobaraha kooxda kubada cagta Man United wuxuu ku tilmaamay wiilkan ajeeb inuu yahay wuxuu sheegay wiilka wiil unbelievable inuu yahay isla markaana wuxuu yiri gool haduu dhaliyo wuxuu doonayaa mid kale mid labaad buu dhalinayaa buu yiri saddexaad buu raadinayaa haduu wax caawiyo kan kale buu raadinayaa Bruno
Fernandez wuxuu ku sheegay wiilka cajiib inuu yahay haduu wax caawiyana isagu wuxuu doonayaa mid kale iyo kale iyo kale buu leeyahay markasta wax uu sameeyo wax kale buu sii doonayaa waa wiil ooman buu leeyahay cajiib ah sidoo kale nadiga kubada cagta United xidigada cajiibka ee Bruno Magic wuxuu isagu sheegay in marka wax kasto wanaagsan ay ka sameeyeen kulanka laakiin kulanku wili waa adag yahay buu leeyahay lugta labaad isla markaana natiijadu kama dhigna buu yiri inaan gudubnay waayo wax walba way sameyn karaan kooxda kubada cagta ee Real Sociedad buu leeyahay waa waajib buu yiri kulanka inaan neegin isla markaana wax badan inaan sameeyna ayaa nasaaran buu leeyahay wuxuu yiri anigu goolasha aan dhaliyay waxay iga yeelayaan kooxda inay caawiyaan isla markaana waa wax ugu muhiimsan ee aan doonayo buu leeyahay sidoo kale kooxdan waxay doonaysaa koobab inaan ku guuleysano dhammaadka xidhaareedka buu leeyahay marka United warkeed wuxuu leeyahay sanadkan koob lama bixinna bay leeyihiin ima Aubameyang nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigeeda wiilka isagu halay tolo gool xaqiiqiya buu isagu cunay wuxuu twitterkiisa soo dhigay dhowr kalmadood isagoo ku cabiraya barbarihii reer jabeelka ay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay gashay isla markaana wuxuu yiri wixii aan sameeyney wax ka badan ayaan mudnayn buu yiri natiijadu ka badan ayaan mudnayn buu leeyahay barbaraha maba doonayn baa anagu wuxuu yiri waajib ay ahayd laba gool inaan dhalno ugu yaraan laakiin ugu dambeyn maysa suuragalin buu yiri aad uma mahadsan tahay wiilka Saka buu leeyahay Saka wiilka cajiib ah tahay buu isagu ku tilmaamayaa laakiin Arsenal todobaadka dambe ciyaar xiisa badan bay marka iyaguna ciyaari doonaan waliba xitaa ma sahlana sababo ku aadan karoona marka iyagu waxay ahaan doonaan kuwa marka Griga ku ciyaari doona Paul Scholes ayaa ka yaabay wiilka Bruno Fernandes la markaan wuxuu ku tilmaamayaa heshiis cajiib isaguna ah wiilka Bruno wuxuu yiri ha kooxda kubada cagta Manchester United heshiis bay ku soo qaadatay waliba xitaa wuxuu ka yeelay kooxdu in marka ay kubad ciyaarto isla markaana mar walba daawatid saameyn buu ku leeyahay buu yiri kooxdu isagu wuxuu yahay buu yiri wiilkan wiil cajiib ah booska isagu uga ciyaaraya kooxdu aad bay markaas ugu dirsata buu leeyahay tiyadiisa xirfadiisa gambiskiisa isagu ugu raaxaysanayo mar walba goolasha uu dhalinayo waxay ku dareensiinaysaa in heshiiskan uu yahay buu yiri heshiis guuleystay isla markaana aad u qurux badan waxaan dhigi karayaa buu yiri anigu kooxda kubada cagta Manchester United wuxuu yahay hogaamiyaha weerarka buu isagu qabaa wuxuu leeyahay waa hogaamiyaha kooxda isagoo sheegay marka wiilkan inuu yahay in badan mid marka kooxda kubada cagta United hogaminaya isla markaana caawinaya ima Solskjaer lafsadiisa wuxuu sheegay kooxda kubada cagta United inay ku guuleysatay in natiijo wanaagsan iyagoo ay ka helaan kulanka isla markaana Bruno Fernandes ayuu isagu aamanay wuxuu sheegay in marka qaladaadkii ka dhacay kulamadii la soo dhaafay waxay ka baranayaan waxaan dhalinay buu yiri goolal oo wax wanaagsan buu yiri inaan markaasi guuleysano sidoo kale aan shabaqeynay ilaashano markastay masaxooyin ay yeesho si qurux badan ay ku soo muuqanayaan aad baan ugu faraxsanahay buu yiri Daniel James go'aan baan ku qaatay isagu wiliba xitaa gool cajiib buu isagu dhaliyay geesta kale wuxuu sheegay Bruno Fernandes in marka maanta maalin qurux badan ay u ahayd wiliba xitaa aad buu ugu raaxaystay buu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ma ogtahay xidiga kamida safkeeda shalay tolo inaysan tababaran wararkii ugu dambeeyay xalay ee qortay shabakada Liverpool Echo waxay tilmaamayaan in Alisson Becker tababarkii laga waayay sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda goolhayaha kale ee Keller wiilka isaguna tababarka waa ka maqnaaday macnaha labadii goolhaye ee kooxda kubadda cagta Liverpool tababarka waa laga waayay baa leeyahay sidoo kale tababarkii kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeeyay ay sameysay waxaan ka qayb galnay xidiga Fabinho kaasoo dhaawac dhanka murqi isaguna kaga maqnaa geesta kale xidiga Naby Keita ayaa noqday xidiga mid ka soo laabtay tababarka isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool safkeeda uu ka tirsan yahay sidoo kale Ben Davies ayaa la tababartay kooxda kubadda cagta Liverpool kulamadaas oo aadan suurtagal ay tahay in fursad la siiyo wiilka Mason Greenwood ayaa isagu wuxuu ka hadlay cidda uu kaga daydo dunida kubadda cagta isla markaana yaraantiisa mar walba uu jeclaan jiray inuu isagu la mid noqdo dasan wadankaasi Britain ayaa wax ka qortay wuxuu sheegay ninka Ronaldo Brazilianka Ronaldo Nazario inuu ahaa midkii isagu ku dayan jiray wuxuu sheegay in marka isagu daawan jiray muuqaaladiisa marka uu ku jiro gawaarida iyo waliba xitaa tababarka markuu aadayo waxaan ahaa buu yiri mar walba isagu mid daawan jiray xitaa marka la eego shudadkiisa iyo waliba gambisyadiisa waxay iga yeeray ayaa marka kuwa inaad ku raaxaysato tababarka markaad sameynaysina waa wax marka mar walba aad doonaysid inaad garoonka ku sameysid mar walba waa daawan jiray aad baana markaas ii cajabisay dariiqadiisa sida u gambinayo waliba sida u qiyaanayo difaacyada buu leeyahay Greenwood isku luqad ma nihin buu yiri oo luqadda Ingiriiska isagu kuma hadlayo laakiin markaad eegtay sida uu isagu u tababaranayo iyo waliba sida goolasha uu dhalinayo sida uu dhameystirayo waxay kaa yeelaysaa inaad wax badan ka baratid buu leeyahay sidaas buu isagu qabaa Greenwood marka Bale iyo waliba Mourinho xalaytoole nabadgelyo ku meel gaar ah way heleen maxaa yeelay Bale xalayto gool waa dhaliyay goolna waa caawiyay waliba xitaa si qurux badan buu ku soo muuqday sidaas daraad waxa leeyahay sheekadoodu dagaalkoodii waa joogsaday si ku meel gaar ah
ayaa loo joojiyay balse maadaama xaalato nabad lagu saaxday sidoo kale waayihii Ronaldo iyo Messi waa soo dhamaaday balse labada saaxiib ee ajeebka ee Mbappe iyo Haaland todobaadkan waxay ka sameeyeen garoomada kubada cagta garaan koobkii UEFA Champions League waxay ka yeelaysaa inay tiraahdeen waa dhaxal sugayaasha rasmiga ee Messi iyo Ronaldo hadda lama dhig karo baaliri gibi ahaanba waa baabeen labada Messi iyo Ronaldo laakiin maalmahoodu waxay yihiin kuwa aad loo tirinayo Mbappe iyo Haaland labaduba waxay noqon doonaan kuwa sanadaha soo adan iyagu aad loo doonayo wax badan sameyn doona marka waa ajeeb Kylian Mbappe Madrid kaligaad ma doonayso baa la yaay laakiin nadiga kubada cagta Liverpool waa naadi si weyn isugu dayay sanadkii 2017kii sidoo kale doonaysa marka in hadda PSG ay ku qanciyaan wiilkan inay ka soo farmaro jeenis markana kooxda kubada cagta ay Liverpool garoonkeeda Anfield keenan marka Liverpool iskuma dhiibi doonto kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain iyo waliba xitaa Real Madrid baa la yaay nadiga kubada cagta Everton 70 milyan ayay ku dalban doontaa Moise Kean wiilka leeyahay kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain boosafkeeda ka tirsan yahay wiilkii hore Juventus hadda nadiga Everton waxay doonaysaa inay ka faa'iideysato bandhigga quruxda badan ee uu la sameeyay Paris Saint-Germain 70 milyan ayay ku doonayaan Everton baa leeyahay laakiin ma sahlanaan doonto PSG in lagu qanciyo lacagaha gaar ahaan ninka Leonardo Luis Alberto Suarez wuxuu sheegay in wax qorshaysan hadda ugu jira inuu iscasilo wuxuu leeyahay maalmaha soo adan isha idin ka dhibaya ma in waa taagnaanaya buulani anigu waa idin dhibaya buule waal maalmaha soo adan meel lama socdo aniga ha waa soo taagnaanaya gool baa dhalinaya La Liga Atletico san lay ku soo taagnaanaya buule ayo kadib markii Barcelona ay soo burisay sidoo kale John Michel Olas ninka kooxda kubada cagta Lyon madaxda ka wuxuu doonayaa kooxda kubada cagta ee Barcelona inuu ka hor istaago Dubai isla markaana wiilka wuxuu ku qancinayaa inuu kooxda sii joogo isla markaana meelna uusan ka aadin marka tobraha kooxda Southampton ayaa rajabeel ka dareemaya xidiga Kyle Walker-Peters ninka oo isagu waqti dheer garoomada ka maqnaan doona kadib markii dhaawac dhanka jilibka la sheegay madaxa uu kaga maqnaan doono waqtiga soo adan Southampton ayaa leeyahay kulan adag bay ciyaari doontaa iyo Chelsea la ciyaari doontaa Xavi wuxuu isagu sheegayaa inuu san wacadaadisa ku saari doonin Ronald Koeman sidii booska uga bedeli lahaa isla markaana wuxuu isagu sheegayaa in wacadaadisa uu san jirin isagoo sheegay in hadda uu san doonayn kooxda kubada cagta Barcelona isla markaana wax cadaadisa anigu hadda aan ku saarin buulay wuxuu yiraahdaa anigu tobarimada kooxda kubada cagta Barcelona waan jecelahay waan doonayaa laakiin cadaadis kuma saarayo buulay ninka in booska uu ka tago sidoo kale Manchester City ayaa hoos u dhigtay lacagii ay ku doonaysay ninka Messi 430 milyan oo ganiga sterling ay shanta sano soo aadan wiilka Messi ay doonaya markaas iyagu inay kula heshiiyaan samarkana wiilka ajeebka 470 milyan ayaa hore la sheegay markaas sanadkiin isiin lahayeen 430 milyan bay diyaar u yihiin 600 milyan bay ahayd 4 sano markaa wiilkan heshiis uu ku saxiixay la mashanti sano laakiin hada hoos bay u dhigayaan lacagaha baa la yeeyay nadiga kubada cagta ee Chelsea waxay talaabo qaadaysaa wiilka Bundesliga ka ciyaara ee la yiraahdo Hoffman wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka Borussia Mönchengladbach Jonas Hoffman baa la yiraahdaa bille wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Thomas Tuchel inuu doonayo wiilkan loo keeno 20 milyan 80 jir qadka dhexe ka ciyaara ayaa leeyahay kooxda ay doonaysaa Adrian Rabiot waxa suurtagal ah kooxda kubada cagta Everton uu ku biiro kadib markii xiriir ay la sameeyay kooxda kubada cagta ee marka Everton Albion Koneri ayaa sidaas ku warantay sidoo kale nadiga kubada cagta ee City iyo Messi oo la isku sheegayayo wali sheekadu way socotaa gudaha barnaamijka maxaa suba naga intee tan kulmi doona barnaamijka madamada salaam bishaaro dadweyno idinkuna bil khayrino dhaha waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka mucarad makkah in la keenay dawadii aad sugeyseen tiya dibaatadeeda kilometro iyo maylo u jiri jirteen iska ilow safarkii Paris iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad waxa uu mucarad makkah ku keenay dawadii bidaarta wow hadii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato covid ama gabdhaha ba ay timahoodi horkeeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagoodaha waxaa daboolay dhammaan baahidaasi mucarad makkah dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa hadaba ay timahooda daadanayaan ma baahnid inaad cadeyn kale heshid hadda shaqsigan ee shalay maanta khayr sharafta saliidan near hair lotion waa habeenka ugu horeysa aan isticmaalo waa bisha 2018 maalin 4/2019 ila socda wixii natiijo insha Allah waan la wadaagi doonaa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh khayr sharafta meel baa joogto aan salaamayaa maanta waxaan ii wadaa saliidan near hair lotion dhahayo si fiican u fiirso dadalayaal saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay run ahaantii markaan isticmaalayay waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo maalinta koowaad oo aan bilaabayay waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo
فيديو قاسنا وان لو ذا قدونا سليد دان ايا استعمالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وللكن مريد عبد الرحمن محمد وحان اذنكم بشارعين يا مانتا رمان تتكتي ماهك تاضنا يا مان بدارت لي ان لكينا السليد نيو هير لوشيان تاسو احبضان كقبان دونتا تتكتي ماهك تاضنا يا اما بدارت لي يعني قوة ملكي لها تكان كمعرض مكة يكون يالد لك السعودية العربية قاسة كيلو السبعة وحين ديو قيسينا يا إن أن قيب كان هاي كان بني قصوص على السليد دانية هير لوشيان يحرون تيسا طايا أود لك التايلا وحين ديو بشارينا يا إن أن شنطقة ردود أدونك أفريكا آسيا أمريكا أستراليا إن أن يو كيني كرن قولي هنا هادي عاد واتساب كشاشة كموغضو أنا قلص حررتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معرض مكة وحوسيتو سوغو حرية هاي شركة دا سو سارتا سليد دانية هاي رلوشن اي تايلان وعدوبا انتا هاي كليين اللي حررتي نمبر دا شاشة دا كوغران ميلكستو عاد كجوكتي چنتا غاردود سيتو سايا لغوو كينيا وعنال كاسي كوغو ديارة شغالة لو عربية واديقست معاميشا.